waxaan ka cadaynaynaa ayax xasan la barakiciyey waxa weeye FAO wasaaradda galmudug ee beeraha waa beeraley xilligaanse beerihii ay tacban jireen waxaa dhinac ka tacbanaya ayax duulaan ku soo qaaday kaasi oo kaga yimid dhinaca Itoobiya waxa ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Kulmiye oo duleedka ka ah degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maamulka Galmudug dhuqtaasmeedka iyo beeraha intaba wuu xaalfiyey aad buu xaalfiyey waxa beeraleydan ay sheegeen in beeruhoodii uu ku habsaday ayax fara badan oo xilligan aysan awoodin inay u helaan awood ay kaga hortagaan ayaxa waxaan ay baaq u direen wasaaradaha beeraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ay ka tirsan yihiin waxayna ka codsadeen in halkaasi ay la soo gaaraan waxyaabo looga hortago ayaxaasi oo ay sheegeen in xitaa uu dhulka ku daray dhul daaqsimeedkii halkaasi ku yaalay raxmaanirraxiim deegaankaygu waa Kulmiye magacaygana waxaa la yidhahdaa Xakiibo Aadan Shire waxaan ku noolnahay dagaalka ku deegaanka Kulmiye beero baan beeranay beerihiina ay xabaal naga cunay wax naga caawiyeena waa weynay waxaan rabnaa inay naga caawiyaan wasaaradda beeraha iyo maamulka Galmudug inay gacan naga siiyaan baan rabnaa iyo gurmad anagu waxba wixaan beerana ay xabaal naga cunay deegaanka Kulmiye waxa iyadoo mutaana u yimid iyo wax taageeray iyo wax mutaana cabashaan midna lama arko dhuqtaasmeedka iyo beeraha intaba wuu xaalfiyey aad buu xaalfiyey wax weeye wax hadda mutaqaana uu ka tagay oo hadda mutaqaana ama nacfi xoolaada ama wax nacfi kaleeto oo mutaqaana beeraha ah oo uu ka tagay lama arko waxaan halkan ka cadaynaynaa ayax xasan la barakiciyey waxa weeye FAO wasaaradda galmudug ee beeraha wasiirka in la caawiyo beerihii wixii aan tabacnay waxaa la tagay ayax ayax baa la tagay waana nabaad guuriyey haddana meeshii cillaahan saag taaganahay ma garad tacabkii baan wadnaa haddana waxaan rabnaa inaan bulshada humhumno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida anoo ah waxaan codsanaynaa oo aan hay-adaha iyo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa ayax baan barakiciyey jawi badan baan soo sameynay biyaan soo xalinay baraag baan dhisnay dhulkii baan sameynay waa beernay geedihii oo baxay oo geed walba leh onu gobolo baamiye leh oo burburoon leh oo basal leh oo qaral leh oo digir leh ayaa ayixii hal mar saddex beri ka dhigay dhibaatadaasaan ugu dhacday waxaan ka codsanaynaa wasaaradda Galmudug waa weeye oo beeraha meelo badan bay taakulaysay annaga weli nima ay soo gaarsiin waxaan ka codsanaynaa inay soo gaaraan oo dhibaatadan nala arkaan ugu dhacday tabar ma naga gacan siiyaan annagu jawiyeen tabarteen intaas ay ku ekayd haddana tabar dumooma hayno beerihiina waa iska dhex taagana waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya marka laga reebo meelaha qaar inta kale waxaa saameeyay ayax oo 2020kii soo galay gudaha dalkeenna hooyo ee Soomaaliya kana yimid dhinaca waddanka Itoobiya iyadoona uu dib u dhac ku yimid dalagyadii sida dhaqsiyaha ahaa beeraha uga soo go'o jiray Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.